Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaayo shalayna way ogoleed maantana waa ogoshay birin waa ogolaanaysa bas baryahan dambe wadankan deriska aan lahayn Ethiopia aad ka maqleysaan arima ku saabsan badda isku ma haysan anagii Ethiopia Ethiopia inay badda gaarto isku ma haysan dagaal naga dhaxay anagii Ethiopia oo Soomaaliya Ethiopia ay bad u diidan tahay ma aha waxaan isku haysanaa waxay tahay Ethiopia siday badda ku soo gaaray dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u cadeeyo Ethiopia hadii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto waa soo dhaweynaynaa waxaan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto sida Ethiopia lafteeda ay xeebta Djibouti u gaarto oo xeebta Kenya u soo gaarto oo kale inay Soomaaliya u soo gaarto warkaas waxaan filayaa aad iyo u cad yahay waxaan rabaa inaan la jahawareerin ra'yiga caalamka inaan la jahawareerin ra'yiga Soomaaliga iyo inaan la jahawareerin ra'yiga ummada Ethiopia ee dariskana shacabka Ethiopia iyo shacabka Soomaaliyeed darisaanahay ismaannaan dooran shalayna waan ahayn maantaana berin oo aan doonaa laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidanahay waxaan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilad qabin laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelin wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris ay mid fog midba ay ka leeyihiin marna horena uma soo dhicin haddana ma dhicayso adduunyadu xeerar ay leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhexeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay Soomaaliya taasay ka mid tahay taasayna u hoggaansan tahay markii aan dariskeenna isfaham weynay matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duuleynin laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay marayso waa taan isku qabannay waa ka wada hadalnay markaas afgara weynana maxkamadda caalamkan tagnay sida ilbaxnimo ah ayaana noo kala xukumay dib dambena kama dhicin maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaye sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Ethiopia in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamku u yaallo inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la mucaamilaan maadaama walaalaha Soomaaliya ay mucaamilkooda ogol yihiin laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Ethiopia wax probleema aan ku qabno ma laha sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada mucaamilno wixii dee kalsooni iyo issii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.